abaal marka weynidiisuba inay ku xidhan tahay balada weynideeda. Wa ina allaha idaa axaba qawman ibtalaahum, weliba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoom hadduu alle jeclaado subxaana wa tacaala ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu rida waman sakhad falahu sakht, cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, cidda cadhootaana cadho alle buu leeyahy, walciyaadu billaah. Imaamaya ibnu cabaas ayaa arday ardadiisi ka mid a cataa ibn abi rabaaxa buu wuxuu ku lahaa, ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna, haa buu yidhi, waa gabadha madoowe halkaa joogtay buu ku yidhi, gabadh suuxdi ma qabta oo madoowe meel fadhida. Waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa, suuxdimo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, gabadh yahay haddaad rabtana waa kuu ducayn inuu alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. Waxay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, waan ku sabrayaa jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa unbaan qaawismaaye, ilaahay waxaad ii weydiiseen alle cawradayda ee asturo haddaba dadkuunina cawradeeda. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuu baryey inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. Ibnu cabaas markuu arkay wuxuu dadka odhan jiray, ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mid a, waa gabadhaa suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamaya. Idan qofku boosaroo janna buu gaadhsiinaya, dunuubtu ka maydhaya, siday dadku u kala khayr badan yihin buu ugu kala bataa dhibtu. Waa kii xadiidkii saxiixayn ku yaallay tilmaamay ibnu mascuud ayaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan usoo galay isagoo aada u xumadoonaya, aada u xanuunsanaya. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaku wackan shadiida, xoog baad u buqtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, ajal haa, waxaan u xumadoonayaa laba idinka idinka midi say u xumadoodaan. markaasaa waxaan ku yidhi, buu leeyahay ibnu mascuud baa wuxuu ku yidhi, taa macnaheedu ilaahay rasuulkiisa waxa weeyaan adigu laba naga mid ajarkooda leedahay, yacni maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ajal daalika kadaalik,